daawadayaal isaguna waxa goobta soo gaaray safiirka Soomaaliland u fadhiya midowga Yurub Kaysar Maxamed ku soo dhawow Hon Cable TV bal maxaa ku baxay mudane safiir aad iyo aad buu mahadsantihiin Hon Cable TV iyo warbaahinta kala timi oo runtii aan ugu mahadnaqayo sidii ay u gudbinayeen dabka dhacay kan iyo kii waaheenba oo runtii keenay in dad badan soo gurmadaan runtii masiibo weyn baa halkan ka dhacday waad aragtaa dhibaatada jirta arrimaha noocan runtii muxuu ahaayay waa arrimo yani wax ku qaadasho leh una baahan baadhis culus in lagu sameeyo suurtagal maaha in muddo kooban arrimahaas soo noqnoqdaan waxaan aaminsanahay in dawladdu ay baadhitaan culus ku sameyn doonto lana gungaari doono oo la ogaan doono xaqdu waxay tahay sidoo kale waxyaabaha halkan ka muuqda runtii cid walba arki karto waxa weeye habkan korontada meesha loo ay ugu jirto waayiradan faraha badan leh runtii oo qayb ka noqon kara dhibaatooyinka dhacday marka kood waxaan leeyahay dadweynihii masaakiinta ahaa ganacsatada ahaa halkan ku ganacsanayay in Allah khayrka leh Allah awood badan leh uu caawid celiyo isla markaana ogaadaan allihii markii hore baahantida siiyay inuu imikana joogo siin doono waxa kale dadweynaha u sheegaya in shacabkooda iyo xukuumadooda iyo jaaliyadooda dibadda iyo gudahaba ay runtii garab taagan yihiin isla garab taagi doonaan waxaanu fursad uga faa'iideysanayaa dhammaan jaaliyadaha reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan wakiilada Soomaaliland in ay dhakhsayso abaabulaan kana hawlgalaan sidii gurmad loo soo gaar lahaa dadweynaha sidii markii horeba aynu uga qayb qaadanay suuqi waaheen marka kale waxaan jecelahay sidoo kale inaan u mahadnaqo ciidamada debdemiska naftooda horeyaasha ciidamada booliiska ciidamada amniga kala duwan oo si geesinimo leh runtii uga qayb qaatay